xafladduna waa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ahayd mid dugsiga barashada caafimaad ee Shafi Medical College uu shahaadooyin ku guddoonsiinayay arday dhammaysatay tababar loogu talagalay ardayda sanadkani ka baxay dugsiyada sare ee Soomaaliland. Ardaydani ayaa dhammaysatay culuum loogu talagalay ardayda u diyaarka inay sanadkani galaan jaamacadaha kala duwan ee dalka, waxaana xafladdani kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Shafi Medical College, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland, iyo ardaydan tababarkani dhammaysatay ee shahaadooyinka la guddoonsiinayay. Waxaan ugu horeyn xafladdani ka hadlay maamulaha dugsiga barashada caafimaadka ee Shafi Medical College, Dr. Maxamuud Xirsi Cali, isagoo faahfaahiyay ujeeddada tababarkani ay u qabteen ardayda sanadkani dhammaysatay dugsiyada sare ee u diyaar garoobaya waxbarashadoodii heerka jaamacadeed. Aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano shahaado guddoonsiinta ardaydii ay kulliyadda Shafi Medical College u qabatay tababarada kala duwan, kuwaasoo kala ahaa tababaro loogu talagalay ardayda dhammaysatay dugsiyada sare in xirfadahooda lagu kaabo, taasoo kulliyaddu si mutadawacnimo ay ugu deeqday ardaydeeda ka soo baxday markaasi dugsiyada sare si ay ugu soo biiraan saaxadda ama saaxadda college-ka ha noqoto ama saaxadda jaamacadda ha noqoto. Tababaradu waxay kala ahaayeen kulliyaddu ay bixinaysay tababarka gargaarka degdega ah ee loo yaqaano first aid-ka, kaasoo ardayda lagu tababarayay sidii ay markaasi naftooda iyo nafta faamiligooda iyo nafta dadkoodaba ay u badbaadin lahaayeen waxyaabaha sida kadiska u yimaada ee kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ahaa tababarka tallaalka ee vaccination training-ka loo yaqaano, oo runtii baahi badan ay u qabtay bulshadeennu marka la bixinayo tallaalada, waayo dadka tallaalada bixiya waxay u badan yihiin dad aan aqoon buuxda u lahayn tallaalka, taasina waxay keentaa marar badan in khataro badan ay ka soo gaadhaan dadka la siinaya tallaalka irbadda ah. Runtii dhammaan ardaydii ka soo qayb qaatay tababarka oo ah ardayda halkan isoo hor fadhida ee maanta insha allahu tacaala aan guddoonsiin doono shahaadooyinkoodii. Qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii madashani bilan ee boqran iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa iyaguna dugsiga barashada culumta ee caafimaadka ee Shafi Medical College ku ammaanay doorka muhiimka ah ee ka ciyaareen tayeynta iyo waxbarashada ardayda Soomaaliland. Horta kulliyaddu waxay runtii ku ammaanan tahay inay tahay kulliyada runtii tacabka weyn geliya dhalinyarta, weliba gaar ahaan dhalinyarta ama ardayda runtii doonaysa mihnadda caafimaadka inay wax ka barato, inay markaa ay runtii tababar kala duwan oo dhanka kala duwan ee caafimaadka runtii markaa inay ka helaan. Kulliyaddu in fara badan bay runtii soo saartay arday fara badan. Midha ka odhanayaa waxa weeyaan ardaydan baratay ama training-ka ku qaadatay qaybaha kala duwan ee caafimaadka iyo leadership-ka psychology-ga. Haddaan dul istaago first aid-ka oo kale, waxa weeyaan waa wax uu qof kasta oo bini'aadan u baahan yahay. Waxa dhaca shil baa ayaa dhacaya, qof baa ama gacani ka go'aysa ama dhaawac khatari soo gaadhaya. Waxaa laga yaabaa qaab in loo siixiyo si in loo soo qaado waxyaabo badan la qabto, dee waa habab laydin baray oo khibrada u leediin. Markii hore waxaanu bixin jirnay ardayda universities-ka ayaa waxaanu siin jirnay practical hand skills-ka. Markaad eegto divide by marka laba loo qaybiyo amba in ka badanba ayaa waxaanu siin jirnay markaasi practical hand skills-ka. Anakuna haddaan nahnay anaa ku hadlayaa afka ardayda dhammaysatay training-kii la siiyey ee ka mid ahaayeen vaccination, first aid, leadership and management iyo psychology-ga. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.